halkan waa tilmaantii baaxadda qadarinta qiimaha mudan aan dagaal socotiin haday tahay markuu horeeyay boggan fadlan subscribe ku samee YouTube channel-kanaga haddii aad marroog samaysan ma hasanid saddexda socotiin dhamaantii baa weeggi la soo dhaafay buuq badan ayaa ka taagnaa magaalada qabridahar oo ku saabsan magaasaajidka lagu magacaabi jiray cunna dheere loona beddelay cilmi dheere oo masaajidkaasi oo u dhisay talyaaniga dhisana muddo ku dhow 9 sano ayaa culimadii masaajidka ayaa waxay go'aansadeen in masaajidka la dumiyo dibna loo dhiso taas oo ay maamulku sida wararkan ugu soo gaarayaan ay hor istaageen maamulka masaajidka cilmi dheere ayaa waxay ku eedeenayaan maayarka magaalada injineer Cabdi Cawil iyo maamulkiisu inay iyagu diidan yihiin isla markaasina ay hor istaageen in masaajidka la ballaariyo mar aan la xidhiidhnay maayarka magaalada qabridahar injineer Cabdi Cawil oo wax ka weydiinay xaaladan cakiran ee masaajidka iyo ballaarintiisa iyo sababta ay u hor istaageen iyo xaqiiqada sida ay tahay inuu bal nooga warramo ayaa hadalkiisa wax ku bilaabay sidan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحمد ولا لوان أركي دوكيمنت هذه صادر تاي ما هيك صارن ولا داونين أو مشكول أن نسكن هاي مالي خورنا تلفون كو دنسين وشر كتيره نحوي يا ولا ل هوش مساجد كا حكت هذا هذي الرهاب ما ها هردي سدد كي تشوفين حقيقة كشيء عم بيحب مساجدك هو أرصح مساجد قديمة وهي وحكلي أهم مجال ديال تاريخ له وهو يواجه تالكاس هي مساجدك and قريه كلا تلياري وها and أيضا كم كده بود جنا واحد دمية ما ملك يارة and وحكروا وضعك كويا اللي بتشيره تاريخها هان يي وقديم إن للدميون معلومة قمرة يي een xafiiska dhaqanka ee dalxiiska soo qoreen een laakiin warqadda waa iska indha tirayaa ee meel warqadaas ah oo ku xusan een waxa masaajidkaas goob dalxiis baan ka dhigayna oo masaajidnimada laga bedeli horta anigu ma aan arag markaan qaybada dadka arkay waxaan intaan dib ugu noqday baan aan dib u akhriyay een waxa weeye masaajidnimada laga bedelayaa goob dalxiis baa lagu yaa laga dhigayaa maaran meelo kagama qoro warqadda intii dadkan dhawaaqahaya banaanka ka qaylihaya xafiiskii war maxaad dacsantay intay dhaheen mayna weydiinin annaga intay nala soo hadleen muxuu ahaa waxba nalama weydiinin qoladan xerta uu horta masaajidka marba ii yimaadeen waxaan ku yidhi anu masaajidka in la dumiyo shaqsi ahaan ilama qumara haddii laakiin ummaddu ay garata sidaas dee dadka kaba dhinacan ogaba bixi karo waan wada joognay maal gudoomiyaha gobolka iyo guddida amniga ee gobolka oo dhan baa wada joogtay markaasaa lahaa haddana aniga shaqsi ahaan ilama qumara in la dumiyo waxa weeye halla waan dareemahayaa jirta qoladan xerta ah waanama horta aan fawdo mooyaane aan ogolayn wax nidaam la dhaho masaajid hore ayay dumiyeen oo khilaafkiisu taagnaa oo ilaa haddana xaafaddii ay masaajid la-aan tahay masaajidkana dayrka dumintiisa intii loo fasaxay iyo masaajidkii dumin ku bilaabeen warqaday haystaan waad weydiin kartaa iyaba waxaa laydiin fasaxay warqadda bal keena dheh inaad dumisaan looma fasaxin masaajidka inay dumiyaan warqadaha lasoo dhigahayo waxaa fiican in waxa dhabka ah oon lasoo dhigo masaajidka dhul marka hore uu masaajidku dhulalkii uu ahaan jiray hareerihiisa ahaa la qaatay ah yay xertu gaday dhulka masaajidka in lagu ballaariyo ma ay ogola way diideen gooni baan u leenahay bay dhaheen dhulka masaajidkuna inuu wada maqan yahay waa la isku wada raacsanyahay dadku waa wada ogyah kaa ay gadeen bayna ogolan masaajidka inay ku daraan keliya waxa ay wadaan wuxuu ahaa masaajidka in oon sumadgadis ay sameeyaan oo ay dhahaan masaajidka annaga dhisnay si aan qolada sheeganaysa iyo waxaasi ayna hadhow aynan isugu imanin masaajidku waa qadiimi haddii la yidhina dee waxyaabaha qadiimiga in la ilaaliyo muxuu ahaa way mudan yihiin waddankana masaajid badan oo saasoo kale la ilaaliyaa jira waxa qadiimkaasi loo ilaaliyaa jira hadduu dumo xataa wixii wax u eg baa laga dhisaa dadkan laakiin waxa weeyaan muxuu ahaa dhalinyar xer ah
iyo wadaad caam oo aan culimadii meeshan hawsha ay ka go-aysay aan ahayn weyaan waxa dhawaaqahaya aslanna waddankan hadda aan joogno gobolkan quraxay masaajid ba in laga dhiso waxa diidan meel kastoo masaajid laga bilaabo dagaalka ka ah waa nimankan hadda dhawaaqahaya masaajida masaajid baa la diidan yahay hadda leh waxaan ogay kuwii ay goglo oo dhan masaajid in laga dhisay intay diideen yaa nimankii lacagta ay wadeen magaalada ay masaajid boos taasina ay ka dhiseen sheegoosh masaajidkii laga dhisaayey saylada agteeda yaa qayladii ay sameynhayeen iyo ergadii ay direen la wada garanhayaa oo looga oo dadkii aad la xiriiri kartaan masaajid baa la diiday waxa weeye haddii dad loogu dhawaaqayo waxay ahayd kuwa masaajidka inay diidaan caadadaba ay u tahay in iyaga lagu cambaareeyay ahayde annagoon masaajid diidinba inala soo saaro maynan ahayn horta taasaan ka dhiilaa waxa weeye kuwa hadda waxaan arkahayay meelaha ka dhawaaqahayo leh warqadda isagaa qoray anu xafiiskan joogo waa xagee xafiiskan jooga waa xagee waanu isu nimid waxaan nidhi lacagta bal aada haysaan ii sheega wax lacaga way sheegi waayeen oo hayaan hal xabo oo garaa'id ah oo ama wixii wax lagu dhisi lahaa ah oo meelaha xataa ay keeneen ma jiro aslan dadkay talada ka go-dayna ma ahan oo dadkay talada ka go-day xertan nin baa maamulo oo xukuma ninkaasuna nin la arka ma aha iyo nin iman iyo nin aad wax isweydiinaysaan toona dad dabadiika naxa ah oon maaragtay ayn tala ka go-in weeyaan waxaa meelahan dhadhawaaqahaya waxaan aaminsanahay haddii xerta de madaxba ay leedahay madaxdeeda iyo maamulka iyo intay isu yimaadaan haddii laga wada hadlo oo xafiiska intee loo yeedho la dhaho sideen innagoon muuqaalkii bedel masaajka ku hagaajisanaa waxba ma xumaadeen wa hadday xertu inay goori u sii haysato ay rabto beesha haddii golaha arrimaha islaamku uu shaqadan isaga uu le mas-uuliyaddiisa isagaa lehe isaga iyo xafiisku intay isu tagaan ay dhahaan aan wax hagaajisanna oo innagoo muuqaalka masaajka sidiisu yahay aan hagaajisanana waxbay ku suuroobi karaan laakiin waxa weeye muxuu ahaa in waxaad moodaa uun la yidhi ha la shido maamulka oo ha lagu dhawaaqo oo kolba odayha laga hadalsiiyo ilaa ay ogolaadaan muxuu ahaa dadka hadlahaya dad xogaal ah ma ay aha hal qof oo iyagaas intaad weydiiso qoorbalcanta masaajidka u haysaan keena intaad dhahdo balaa ku keenaan oo maaragtay bankiga ay lacagta taaliya rasiidkeeda ha keenaan kii hore ay dumiyaan wax lacaga iyagoon u haynin bay dumiyeen kan kale masaajidka agtiisa ay ka wadaan farxaartu masaajidka intay u jirta waa garanaysaa reeqabdaar way garanayaan farxaarka degteeda kale masaajidka ay ka wadaan ee dabaqa ah weli qabiyo weeyaan mayna dhamaystirin marka waxa weeye masaajidkan la dhisma lagama wada hadlahayo dumin weeye waxa laga wada hadlahayo waana la duminayo in la dhisana qorshaba ma ahaynba sida hadda cad ee muuqateen la arko marka intaa weeye waxaan walaalla ku dhihi lahaa waxaad isoo weydiisana waan kaaga jawaabi aad baad umahadsan tahay kaas wuxuu ahaa maayorka magaalada qabridahar injineer cabdicawil oo sharxayay bal xaaladdu siday tahay iyo inay iyaga maamul ahaan diyaar u yihiin haddii maamulka masaajidka ama madaxda xirtan ay u yimaadaan oo sidii masaajidkan xal looga gaari lahaa ay la yimaadaan haddana waxaan ila wadaagaynaa ra'yiga dadweynaha ee ku aadan masaajidkan in la ballaariyo iyo in la dumiyey in sidiisa loo daahiyo sida waxa ay ka dhaheen injineer aad baad u mahadsan tahay maxamed marka dalkan deegaankan talyaanigu wuxuu sameeyey u baan jira masaajida ha ahaado sarta dheer ee labada dabaqa islaal ku dhex taalla ee masaluuni ka khudbadeeya ha ahaado wadooyinka isku xidha ha ahaado wixii talyaanigu dhisay mooyaane dowlad kale dhisaayo horta ma soo marin meeshanna ama laba kooxood hays haysato ama aqoon la-aan maamul hays haysato waxay jiraan masaajidkii hore dayactir mooyaane naqshadiisii in la bedela maaha adduunka waa run waxyaabaha xadaaradaha la reebo wixii ka dhisnaa deegaankaas xadaarad ahaan baa loo fiiriyaa masaajidka waqtigu dhisnaa in la dayactiro mooyaane wixii la samaynhayana culimmadii masaajidka hayn jirtay ee lagu yaqaanee ka-ab joogtay waa in loo dhiibaa iyagu waa inay wax sameeyaan culimmadaasuna inay kan ridaan oo dumiyaan ma aha waa inay dhulka ku xiga haddii la haysto dadka waa in dhulka laga iibsadaa
هذه دول بناية هنا الدولة دول خاصة يقدر تام مساجد وإن رب وينيا وديجان عصر لقدر أو لقد كله لكن نخشد يسيهور يا نسمي يسيهور إيه واحد لقب الدولة يوم ما فينا وان نخشد تاريخيا وان نخشد مدد رسول شرتي ويتاجدها آه. أيه مرك قيمة فدول خاصة وينيا إنجنير كمان آه ما هي هذا هو ويقول لك حبسي مصاصلة ودلك الوحر سي موسكو وعنو اها صدح بريقوف يخوح نادو بسكو عري وعنو ولا سي دينجي مرحبا ما حبسي بيهان كاوا كسرت غير لغدك اي حبسي غاس لفتي كيسا نخشدي وهاي تاريخ سي اللو داي مصاص كيسا في عرين لكن هدي درقو وخدس صدح دبق وقوري ذي مرحبا وحاوي وحا اللي سكو دي دي هوا انو نقضى وح علمي عقلي العرس عند صور ورسم ما عندك لو خبر حسب مساجدك من هرك مساجدك هيبة رجع صور نسوا صبينا يوم ما إني قرتن واحد صبينا يوم يوم واحد لود جديد هاي اللي كل شيء كم وما دم يلك صور نسم تلاقي وا نسمه سيد محمد ودكتي ولا بابي ولا دوي لكن صار الباك أساسا تادي بالله نسكرا ويا نسمه بقدر مجلو مساجد هذا كان قبر داري يا كور داري واسكو نخشط ولكن برسول هدي دتكو اي غوان سبن انت لو دنيين مساجد قروح بدل صدح دبا او كانو كلا اي دستان ما دتكو واحد كو فكر هي ايغا لفتو عقل ودا اني سحان اها مساجد وان دسينا حتى دمينت لفتي انا مساجد ولا دمين ليه واه وليه ولا دريم كره مساجد كن دمينتي سو ما هي لا دنيو والا وينيا مساجد اما لا دسامد كلو وين او جمعاه لو تكلو وحنا وائل نقطة عدة اسمها المقلها يا وين ديجان كي يوم ما ملوقي هاي وحولت دوينا نقطان إن ضد واحد استان معها وضد يوم انتي العائلة ما دان أنا واحد استان أنا دهان سألت واحد أسكال ديجان واحد أسكال ضدك واحد كدر صدام يا كدر صدام لكن وائل نقطان بلارن يقرحن مو سوينين مو يال إن نخشد يهرين للدوينين الله ضيع سره وإن نخشد هانو جرتو وين في عن دول والله لكن ربنا غاو تيه رقب دار دول كواشي نال والبوالوت نول بارا لبوليه ورسول الله ينيا دول كواشي حتى وحنا قبل ان تلفنك حسن او قسم مغاره قب دار او كو ورسن انه كعدونك يا حارنت كجبت مغاره قب دار اي كوساب مساجدك حسن صدوا بل مساجدك وربحنا سي وحا لغو تر وانا سو هيستا يا سو هيستا مساجدك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ابيكم والسلام يا سلمان السلام عليكم السلام يا سران كدب سرع أرضوغا على شيء مساجد كوبايرا كان إلا بلاريو صح بايد كان إلا بلاريو أنا من سؤالي هو بلاري إلا بلاريو مجرد هاي واحد جدا وعاد مساجد كوب كاجن سرع خاصة الوهيو أما الرقلتات من سيدنا مجالنا يسكين مثلا ناية كوب كعبن oo asbaga oo la socdo oo qolima sheeganayo oo isaama nimanka masaajidka diidan waa nimankaas waa ayaa maayarka iyo niman diroodka yimid oo isaama oo isaama oo qofka nimankaas samayay oo isaama nimanka kuu yimid oo isaama la burburin maayo waa taariikhna ayaga ahay haye ninkii wasaaradda fiisba diidan wasaaradda meesha ma imaan maayarka waa ka soo saaray aha إنك مرك جديد المساعد كإلا بيسو وماير كما يعلم إذا من كان مقالب مركا وإن لحلا تصدي ووصو شعصاري لها وعرفتا قد لوو شاك لها واحد جديد وسارد بعد جديدني واحد ولي وحاجة مكرا مركا وحلنا ورغدا وابين عمور ورغدا سيعيشو دلاني معانسا
ماير خلت سعيد صدري ما هو غدا بين أمور بعندنا ماير كم قريب ماير صح كبر قرينا واحد شرا برا ماير كوي دي كذي واحد بده كلا بس إسلام ويدفع صوب يا تاريخي هم بقولين دبوا قبل سادي رح بس كم بسنا بقول سنا كار وحيالات السادي هم بقولين تاجي ده هذا أرسل لك بقولين حلو بقولين أرمالة أو تلو بقولين صوب أها أنا بعدين تتابع إلا ويني ماك بعدين تتابع إذا أتوقع ماي لبلاري واحد جيرة ماي توي ماي waxay muuqataa inaad kaliya eebta saareysa maayirka laakiin maamul idil weeyaan oo gudoomiyaha gobolka qorraxiiba jira maamulki kala jira marka dhamaantood ayaa eeda wadale waana aan u arkaa khald inay tahay in kaliya maayirka eeda loo soo jeediyo mar walba hore u socdo تلمان تي في كحل نو وعطك الشعب في الصوماليات.